Dr. Maxamed buugan waayaha uu soo maray iyo markii hore sababta aad u xirisay ayaa ka baaqal inaan wax ka ogaano day suuragal tahay. Buugan Maana-Faay waxa magaciisa wax maleeya waa lawada yaqaanaa, laakiin waxaa laga yaabaa waxaa ku qoran inaan garanaysaa dad badan ayaan u wada fiirsan. Waxay soo saaray ama qasbay maartay waxa qoraalkiisa igu qasbay waxay ahayd wax badan oo bulshada maartay waqtigaas la joogay aan ka dhex arko cudurro bulsho oo igu muuqday haddii aan maanta goor tahay lagu baraarugin oo inta lagu baraarugo aan laga waantoobin oo laga joogsan inay keeni doonaan burbur, yacni burbur bulsho iyo mid qaran labadaba inay keeni doonaan. Nasiib darana sidii baa dhacday, laguma waana qaadan, lagama joogsan, muxuu ahaa burburkiina waa kii dhacay. Marka haddeerna badi waa jiraan in magaranaysaa aafooyinkaas ba cudurada bulshada ku jiray, xagga bulshada iyo xagga siyaasadda iyo xagga dhaqanka intaba. Marka waxay isugu jireen maaragtay muxuu ahaa hab dhaqanno, yacni muxuu ahaa laba qayboodah, qayb ka soo jeeda muxuu ahaa hidiyaayagii iyo dhaqankii hore oo caqabad ku ah horumarka casriga sida qabyaaladda oo kale, sida magaranaysaa fikradda qaldan oo waalidku ku haystaan barbaarinta ubadka ama caruurtooda, waxyaalahaas yacni ka soo jeeda magaranaysaa dhaqankii hore laga dhaxlay. Waa leeyahay dhaqankii suubanaa baa layidhahdaa, in badan waa suuban, intiisa badan way suuban tahay, laakiin ciladahaasaa ku jira oo ay ahayd in laga gudbo. Laakiin inta ugu badan oo ah cuduradaas iyo xumofalka iyo dhaqamada xun oo buugu tilmaamayo waxa weeye waa kuwa ay la sameeyeen nolosha casriga iyo magaalowga, sida muxuu ahaa musuqmaasuqa, munaafaqnimada, khayaanada, isku dirka, mukhadaraadka iyo tumashada waalida ah, baabiinta mustaqbalka ubadka, yacni dhallinyarada da-da soo koreysa oo gabdhaha u badan oo mustaqbalkooda la baabiiyo oo muxuu ahaa iskuullada iyo gabdho maarata matalan yacni gabar ah maaratay dugsiley ah oo dugsiga sare dhigata weeye gabadha buugga ku magacaaban oo la yidhaahdo Maana-Faay. Markaas waxaa la isku dayayaa in la baabiiyo, inkastoo aan lagu guuleysanin mar ka dambe. Marka waxyaalahaas oo guryo la burburinayo oo maarata dadkaas tumashada iyo ku waashay maaratay muxuu ahaa balwada ay sababayaan inay maaratay aqalo guryo dhisan burburiyaan iyo dad isqaba ay kala dilaan intay dumarka magaranaysaa yidhaahdaan nolosha fatahaalo iyo waxaasoo miran buu ka hadlaya. Marka waa wax badan oo hadda badankoodi ay jiraan weli loo baahan yahay in inta lagu sii baraarugo, inta goorgoorta laga joogsado awal aan lagu waana qaadan lana eeday oo ay wixii sheekadu ka digaysay ay yimaadeen ama ay dhaceen. 40 sano buug qoraalkiisii iyo taariikhdiisii iyo hadalhayntiisii ay socotay waayaha marka intaa la-eg buugga meeqa jeera la daabacay, daabacaddiisii maxaad ka marteen? Daabacaddan hadda soo baxday waa daabacaddii afraad oo weliba ah daabacadda ugu horumarsan oo lagu sameeyey tifaftir badan iyo muxuu ahaa sii qurxin. Kuwii hore degdeg baa ku jiray, waxay ku bilaabatay jariyadii loo jiray 6 Oktoobar oo maalinlaha ahayd ayay taxan ahaan ugu soo bixi jirtay maalin walba. Marka daabacaddii ku xigtay buugaan ugu soo baxdayna waxay ahayd 81-dii. Tii labaad waxaa muxuu ahaa lagu daabacay dalka Sweden 1997-dii. Daabacaddii ku xigtay oo tii saddexaad ahaydna waxaa lagu daabacay magaalada London. Marka haddana tii afraad weeye, marka intaasoo jeer in badan oo kale oo hadda 2020 daabacad uu sii mari lahaa, laakiin sanado fara badan buu suuqana ka maqnaa, dadkuna intaa baafinayeen, anigana aan maaratay muxuu ahaa si uu nuga cagajiidayay inaan maaratay ama uga cajisay inaan u fasaco dadkii rabay inay daabacaan, laakiin intaa ka badan buu magaranaysaa yani daabacmi lahaa buug. Qiimeynta buuggan waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay buuggii hab u qoran novel ah ee Soomaalidu qortay ugu horreeyey. Waana hadda buug nusqarni ku dhow
marka aad eegto bulshada ee Soomaaliyeed buugan iyo maxaad kala kulantaa falcelina dadka afriyay iyo saameynta uu ku yeelan karo inay dadku bedelaan dhaqamadaad ka hadasho وحبذا في العلس كتتكو يعني وحوي وحبذا الملايين كرين يعني وعيالا حتى عديمي يقصوا قارتي مركي ورشي عن قري ومعلوم بكسو بعشرة شرية دا وحي قاردي مركي دنبه يعني سوچي دسو يددك يو شعبسي يا شعبستين إني حماسد يعني مواددك لك الله صفتان متلايا شاكدا وكو سماع اتاقنا اي من الصاحب للنقضان كو حماع اتاقنا اي عدو واركانو اي لدريران مركا waxaa lay oran jiray maartay maxaa aha waxa islaam waxa jirta ku jira metelayaasha ku jirta leeyahay bayda shabeel dad baan intay weerar ku qaadeen damcay inay soo dilaan oo baan leeyahay oo soo waayay oo yiri been baad noo sheegtay meeshii aan noo tilmaantay gurigooda inuu ku helo waa ka soo weynay dad badan maartay telefoon ay soo diraan ama ay yimaadaan bay oran jireen maxay ahayd Maana-Faay badbaadi markii dambe oo la arkay inay magaranaysaa been halis ku socota gabadh oo shaqoolo loo dhigayo iyo maartay muxuu ahaa dhibaato lagu sameynayo ay mustaqbalkeeda baabiin rabto ayaa la yeeran jiray maartay haddaad badbaadi wada Maana-Faay adiguna ma badbaadisid ou waa la ii dhaaran jiray marka adigu waxyaalo badan baa jiray oo maartay hadda intii muddadan ay ka maqnayd yacni suuqa oo adigu 12 sano ah waxa weeye chief iyo joog baa la ii diiday waxaan la yaabaa dhalinyaro yar oo aagaas aan joogin hataa in badan awood la guursa hataa oo Maana-Faay aawaydaas haye maartay ma wada Maana-Faay meeshii aan tagaba marka lagu maxkamadeeyo marka ma yareen maartay falcelis ka dadku